degmada Sallaxle ee gobolka Maroodi Jeex waxaa si bilaaran loogu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo musharaxa madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Waxaa wafdigaasi ku eeleeyay gudoomiyaha ahna musharaxa musharax ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga wadani, sidoo kale hoggaamiyaha xisbigaasi iyo badi saraakiisha ugu sarsareysa xisbigaasi mucaaradka wadani. Intii aanay degmadaasi gaadhin ee ay sii mariyeen tuulooyinka ka sokeeya degmadaasi Sallaxle, waxay xafiisyo ka furteen tuulooyinkaasi hoos imaada degmadaasi Sallaxle. Markii wafdigaasi ballaadhan uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu gaadhay degmada Sallaxle, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay dadweyne aad u tiro badan. Soo dhaweyntaasi kadib waxaa wafdiga loo galbiyey goob loogu talagalay inuu shacabweynaha ku dhaqan degmada Sallaxle ugu khudbadeeyaan saraakiisha sarsare ee xisbigaasi mucaaradka wadani. Intii ay munaasabadaasi socotay, badi waxaa hadalkaysa kala daba qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi mucaaradka wadani, golaha deegaanka degmada Sallaxle oo iyagu isaga baxay maalintii shalayto xisbiyada kulmiye iyo wicid oo maanta soo dhaweyn iyaguna degmadaasi loogu sameeyey. Waxay noo soo socotaa doorasho, waxaa la idinka wada doonayaa dhammaantiin sidaynu maanta ugu soo baxnay xisbigii wadani ee shucuurtiina u muujiseen inaynu maalintaana ka dhabayno inuu baahanahay haddii la haydhaaho maanta markhaati ah wadani markii aanu soo socnay reer umaanaa socon waxaa markhaati ka ah in Soomaalilandu idaaya u dhammayd xubnaha soo socday ee Sallaxle ku soo socday. Markaas ree Sallaxle laga reebo intayada kale Soomaalilandu bari ilaa galbeed waan ka muuqanay. Taasi baa markhaati ka ah wadani inuu yahay xusbi ku halgamaya midnimada Soomaalilandu ka yimid oo runtii de halkan malaha galbeed fog u ah dadka bulshada halkaa degan ee ka socota beesha dhexe heerka ugu badan ee dargeli waa ree Sallaxle. Dadka wax ku soo bartay dagaalka xildhibaan iyo xogayaha sida fiican ee sharafta leh uga soo baxay xisbiyada kulmiye iyo wicid markay ku hungooreen ee ugu soo biiray wadani waa idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxa ay idhi wadani khaliidada siyaasadda ee Soomaaliland uu bedeli doonaa. Maantana waxaa leeyahay Sallaxle siyaasadda khaliidada siyaasadda ee wadanka waxay majara u qabatay meel laysugu wada iman doono oo ay noqon doonto in xisbiga wadani meel kasta sidaa maanta looga soo baxay Sallaxle meel walba looga soo bixi doono. Waxaan boqolkiiba boqol salaam badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa beelaha Soomaaliland. Waxaan rabbi uga baryaa bishid atoobulkhayr adduunka ballaadhay iyo barwaaqiya nabad ku jooga ilaahay fogeennana qurcad haysu mariye cadeeddii soo baxdaba fayide wanaagsan iyo bogaadi kalgacal ku dheehan allah ayuu bari samaad allow bale naga xijaaban sixir bararkii intu maraya waad arkaysaa cid ka hadlaysan nolmad aragtay xisbigii kulmiye weli ka hadlaya miyaad maqasheedowladdu waa isku mid iyadagoo weli ka hadlaya maad maqasheen dekadii maan jeclay inaan galo dad guddoomiyaha iyo dadka madaxda mulaafilaaye maanta way xidhantay guddoomiyaha iyo madaxda kale ay noo sharixi doono way xidhantayba baayaha mushtarkii sharci lahaa barbaraha laga barbaray laga xoreeyo u baahan tahay qolada ciise muuse barkada maylaane dekadda maylaane qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baa lahaayo dee dadku meel walba hadhiga halkii imika halkan hadday wax ka sugaanay Soomaaliland dakhli ka soo gala Sallaxle dadka deegaanka Sallaxle unba xashiisheeda wax ka cunaya miyaan ahayn abyaantu ha lacdo wax ku raatanaya ha lacaan kuwa hareekii guryaha la meeraysanaya ha lacaan kuwa lagu dhexeyo ha dhacaan oo ninkaa galaan ha dhacaan ha dhacaan hooyaa ninka qaranimada wax ku doonaya ee ummadiisa wax ka doonaya ee qaranka wax ka doonaya ha noolaado. Xisbiga wadani beeweynta Sallaxle baal dhexe bay ku leeyihiin waa beesha aan fadhiisan rag iyo dumar waa beesha iyagu ismaamula. Waxaan ka soo baxay Muriid Roble Ismaaciil kana soo baxay xisbiga kulmiye muddo dheerna la soo shaqeynayay taageerayaal badan iyo dad badan lagu lahaa dad badan ay ku taageeri jireen dhammaan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Sallaxle ballimataan aw barxad leh waxaan u neeybe in alla intaas oo dhan maxamed googe aqoon dadka waxaan ku soo shaqay xisbiga wadani madaxweynuhu ma hadda isagaa leh Cabdiraxmaan
waxaan u haynaa 2000 iyo 100 iyo 100 cod oo baraka ah. Gabadhii waxa halkaasii ka hadlay hoggaamiyaha xisbigaasi mucaaradka wadani xogayaha guud iyo sidoo kale musharax ku xigeenka xisbigaasi mucaaradka wadani ila dhilahaayo joogayo laakiin waxaan isleeyahay kulmiyo wuxuu jecel yahay in la yahay wax buu qabtay laakiin saadaday wadadan aynu soo maray salaxlay aanu dhisi jirnay in la yahay kulmiyo qabtay bay doonayaan way istaagtay markii ay hadda yimaadeen kulmiyo cusba ayay istaagtay dooni maayaan waxaan leenahay bal hadda u fiirso madaxdu ama waxay la timaadaa ba ama baraare ama ba ama baraare barkad bay la timaadaa qaar cusub baa loo imaamado leen waa la dooranaya madaxweynaha waa ku mahadinaynaanana waa kula shaqaynayna iyo waxa uu ummadda ku wado iyo waxa uu ku dambayn doono wuxuu noqon karo si soo wareega xisbiga wadani ee gurmadi ugu yimid ummadda reer soomaaliland ay u sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiga waa xisbigoogii ku soo dhawaadayaam leedahay xildhibaanada aadda waad u mahadsantay waxay muujinaysaa 7 sannadood ee kulmiya joogay inaad ku khasaarteen oo waxba laydin qabanin ilaahay idinkii markaan talada ku guulaysto wadani waxaanu ballan qaadannaa inaanu salaxday ka dhigno magaalo shidan oo nuuran oo waxbarasho hesha oo iskuullo hesha oo hesha wadooyin oo jaamacad xataa la gaadhsiiyo waxaanu ballan qaadannaa in dhulka khayraad kale ee markan soo maraymiga waa dhulka adduunyada waxa ka arkay ciiddiisa markaad eegto dhulka ugu ciidda qaalisan laakiin wax ka beer iyo wax ka baxay midna ma arkanii horumar waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ka dhigno meelaha laga masruufo somalilan keliya maahine adduunka wax looga dhoofiyo dadka ogu ay noolaadaan intaasi kadibna waxaa munaasibaddaasi soo gabagabeeyey cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro guddoomiyaha xisbigaasi mucaaradka wadani ahna musharax madaxweyne xisbigaasi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidee u dhan yihiin waxaan uga mahadnaqaynaa sida aan kala harka lahayn ee milgaha leh ee maamuuska leh ee adna soo dhaweyseen baanu idinka mahadnaqaynaa waa mahadsantihiin somalilan siyaasadda uu ku dhaqayo xisbiga wadani waxa weeye in la abuuro somalilan la wada leeyahay xisbiga kulmiye markuu galbeed joogay hadda wuxuu yidhi xisaabta kale waa ku martay taa macnaheedu waxa weeye lama wada lahaa marka waxaan filayaa dhulka soomaaliland intiisa badanay 180 bari bay hargeysa ka xigaa laakiin anu waxaan rumaysannahay in dhulka la wada leeyay waxaan rumaysannahay inaan kulmiyo laga lahayn laascaanood iyo oodweyne iyo burano waxaan rumaysnahay inaan cod badan ka helayo oo taageero badan ka helayo degmada gobolka gabiilay iyo gobolka awla madaxweynaha ku dhaqan degmada salaxley ayaan u kala hadhay soo dhaweynta musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo wafdigu hoggaaminayo xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star degmada salaxley.